بسم الله الرحمن الرحيم سود وهذا صاحب بيال ولا لا الصوماليات يجودهم برشة كل دوان يجحرن إن هل كان ومصحف ك أم موسيم ك تاريخ ذا يو قبط وكو أسن يهاي شيخي وينا قرن نولا قرن جيل بيتمنات شيخن يا وحال مجلس الإدارة محمد جلال الدين روماني أو كم قاعد يرى مولانا شيخن رنتي وحول الشيء كل ما بقول يتضبطي تاريخ ذا ميلادك وحاونا كل الشيء ذلك أفغانستان مجال ذا بهلا أي كل الشيء وحاول انتي كن لو بقول يتضبطن يصدق لي كل ما بقول يتضبطن يصدق لي أيو انتي وحاونا كل انتي مجال ذا كونيا هدا عن شغنو وحاونا كل أسيء هاي قابطن مصحف كان أنو شغنا أيو كل أسيء هاي الشيخ مولانا runtii waxa uu soo maray wadamo badan oo ay ka mid tahay Iran oo ay ka mid tahay bariga Asia dalal aad u tiro badan buu soo maray waxa uu ahaa nin cabqariya oo gabyaaya waxa uu gabyada ku turjumi jiray amaba uu aqoonteeda lahaa luqado aad u tiro badan isagoo luqada Farsiga ku hadli jiray waxa goobtan yaala kutubadii qaarna waqtigiisa la qoray qaarna uu qoray iyo qalabkii iyo agabkii sida idii muqata uu isticmaali jiray waxa kamida in ay yaalaan dharkiisi uu xiran jiray khamiiskii iyo jaakadihii iyo koofiyadii uu xiran jiray waxa kale oo yaala xasaskiisi oo kale qaybo kamida dharkoodii ayaa halka ku kaydsan dabkii iyo asxaabtiisi iyo culimadiisi suuradoodii qaar kamida ayaa la diyaariyay oo la soo dhigay marka runtii hadii aad goobtan aad timaado waxaad ka dhaxlaysaa waayo aragnimo iyo aqoon aad u tiro badan oo ah inaad baran karto sida wax loo kaydiyo amaba wax loo dhigo waa taariikh aad u ah taariikh guuna runtii maxaa la oran karaa shacabka Soomaaliyeed way uga dayan karaan inaga dalkeenu markuu burburay meel maanta ay taalo taariikhi runtii ma jirto guud ahaan dalkeenii waa la balqaystay waana la burburiyay adduunka qarnigii 20-aad iyo qarnigii 16-aad iyo 17-aad iyo 15-aad iyo 18-aad iyo 40-aad waxyaalihii la isticmaali jiray ayaa iyadoo aan isbedelin yaala dad aad u tiro badan oo dalxiisayaal ah ayaa u soo qasdiya sidii ay taariikhda sheekhaasi u soo ogaan lahaayeen uga yimaada wadamo badan dadkana arkaysaan oo dhan waa dad ajaaniba oo u soo dalxiis tagay sidii ay wax uga baran lahaayeen amaba ay uga ogaan lahaayeen taariikhda sheekhaas Mawlana oo isagu ahaa nin waqtigaas dheer ee qarnigii 20-aad shaqeynayay waxaa loo oran karaa amaba lagu tilmaami karaa waa sida Soomaalidu ay u taqaano Sayid Maxamed Cabdallaah Xasan oo kale madama nin sheekha oo diinta faafiyaa diinta uu yaqaanay ama aqoontiisu waxa ay ahayd sunni suufiya waa marka waxaan leenahay runtii magaalada Konya waa magaalo taariikhiya insha Allah qofkii yimaadaana waxaan kula talinayaa inuu wax ka barto ama wax ka ogaado taariikhda sheekha caanka oo waliba Konyana ay caan ku tahay waqtiga uu dhintay sheekh Mawlana waxa uu dhintay waqtigii dawladda Suljuqiyiinta ayuu dhintay halkan iga dambeysa ayuu ku aasan yahay isagayo culimadii iyo ragii markaasi la talinayay garbaha u ahaa ama culimadii ay wada shaqeynayeen marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqano shacabka Soomaaliyeedna aan uga faa'iideyno taariikhda inay bartaan sheekhan iyo magaaladan Konya waa goobaha caan ku tahay aan boqonay aad baa u maasantii saaxiibayaal.